si arinta laga doodayo maadada laga doodayo kama dooday wuxuu ka doodaa qof waa taaga macnaha qofka ruuxis hadda waxa ragga qaarkiis aan saa ku arkay waa faalasi jirta waay qofka adhamin meel dhaha waxa waaye waa qofka aad taagaysaa war waxaan su-aashaan ka jawaab ama doodaan ka qayb qaado waxa ninkan yiri hala faalayo halana hala isgareeyo qofka shaqsadiisii iyo waxyaalihiisii horey baastigiisii iyo waxaas maaratay relevant maahan. Taas waa xagga maaratay aan ka hadlahayaa macnaha dadku qaabkay u doodayaan. Haddaan kusoo noqdo aniga arintan ma arko wax qalada oo ku jira meeshaan. Anigu hadda last 2 years waxaan sameeyay intuu hadda sheegay iyo waxyaalo u dharow baan sheegahay oo waxaan lahaa Hasheekh Maxamuud Soomaalida wuu kala diraya. Waxaan ku kala dirayaa Soomaalidu waa dad iska wada hubaysan, waa dad maamul goboleedyo u qaybsan, waa dad qabiilo u kala degan oo xuduudo kala leh. Heer marka dowladdu meel walba sharcigeedu iyo digriiga madaxweynuhu meel walba u gaara maanu gaarin. Haddii marka madaxweynuhu uu qaab diktatooriyada uu la soo baxay oo qaab maaragtay loo joojin maayo iyo maaragtay si uu dhaqan qallafsan uu la imaaday, waxaan isiri dee ninkan wuxuu noqon doonaa ninkii Soomaali kala diri lahaa. Waad ogtihiin Abdullan hadda ka hor nuclear option iyo waxyaalay ka sheekeyn jireen oo Juxa hadda ka hor waa tu sheegay maaragtay ka doodi jireen confederation wax la yiraahdo oo ah goosasho loo sii dhowaanayo. Marka waxaan u bixiyay Gorbachev Soviet Union isagoo dhex taagan oo maaragtay saas oo kale loo joojin maayo lahaa lagu kala tagay meeshii oo waxay u kala baxeen intaasoo dowladood barash Soviet-ka u kala burburay. Marka kana hadduusan isbedelin madaxweynuhuna waa insider waay wuxuu og yahay oo xaaladda siyaasadda oo daala dhulkii buu si usoo noqday uu ka shaqeynayay meesha la kala taagan yahay ogaaday sida ay wax u ku dhici doonaan buu ogaaday. Intii buu sheegay wuxuu yiri sidaan haddii ku sii socoto dalkan waxaa laga yaabaa in lagu kala tago, waana arrin xun inuu soo dhoweyneyna maaha, waa ka xun yahay, annaguna oo dhan waa ka xunnaa. Haddii dee madaxweynuhu uusan maaratay dib isugu noqon arrinta dhulka dhigin Soomaali laga qeyb, waxaad na ogaataan Soomaali convention bay samaysatay, qodobay ku heshiisay Embakati iyo meelahaas markay tagtay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne diinta Islaamka inay diinta sharciga tahay oo aan laga diin kale lagu faafin karin, calanka inuu kan yahay af Soomaaliga, waxaanoo dhan waa wax lagu soo shiiyo waay, wax ku noqosho le ma ah. Haddii lagu noqonayana aad aftid dadweyne oo inta proposition la saaro codka la geliyo oo dadko dhan codayn karaan oo waqtigeeda la gaaro waa looga tegi karaa. Laakiin adduunka hadda fiiri Maraykanka oo kale, waxaa jirta waxyaalo 4 qodob buu ku dhisan yahay Maraykanka sharcigiisu. Markii la yiraahdo constitutional conference la yiraahdo, 13-kii dowladood state oo ugu horreysay baa ka soo qayb galay. 13-kaas siyaasiyiintooduna waa ka soo qayb galeen. Conventionka waxay fadhiyeen May ilaa September bay fadhiyeen. Waxyaalihii lagu heshiiyey ilaa haatan lama bedelin. Wadda dastuur dhammaystirana maba jiraba. Dastuurka mar walba wax imaada oo dalka kusoo saacido oo loo baahday baa lagu daraa. Dastuurku waa wax iska furan waay, waa wax furan waay. Laakiin waxaa jirta qodobo iyo articleska la isku wada raacay oo waa laga bedeli karaa. Hadda Maraykanka kale waxa la yiraahdaa natural rights, waxa la yiraahdaa jira life, liberty iyo property ownership, waxa la yiraahdaa jira saddexdaa waxyaalood. Qofka xuquuqda aasaad waxay dhahaan natural rights ay dhahaan, wax ilaahay qofka sii waaye, waana isku waafaqeen lagamaba doodaba. Waxay kaloo ku heshiiyeen wax la yiraahdo limited government, dowladdu ina nolosha dadka aysan ay control ku lahaanin oo dowladdu ay xadidnaato. Waxa la yiraahdo republicanism, wax la yiraahdo oo qaab representative oo senator iyo congress lasoo dooranayo oo qaab noocaas oo dadki matalaya oo republicanism la yiraahdo ku heshiiya. Waxay ku heshiiyeen waxyaalaha
social contract iyo waxyaalahaas oo dhan bay ku heshiiyeen dib loogu noqdo marka waxaas hadii lagu noqonayna waa wax major ah oo siyaasiyan in loo heshiiyo ma aha baarlamaanka بدلها هي وحاس و وواحد إسكمارتي ديكتاتورشيبها برلمان كوا لروشين يكونوا شنب غلط دولار بالو قدري ما مل قبل هذي هذا أنتو كعنتو كوا هاي سنة صارت بالو قل لروشين يكبدن هذا نوقف يدر سنة يان ماشي نبى ما حوين وحقد يميل كوربشن واحد الأمين كرمله ستوريا حيالي اللي قصوا قد بي إن دب هذا ما أنتو هديلو جيره هذا دين ت دين تلق هذا نهلا قد ضاد هديلو جيره كور دستور كيلو بدل أي سوما ما دستور لما ميستر هيا كوي واحد وابا كسو قد بنيبا وابا حلس كسو وافقه مدحويني رئيس مشتار وضد كان واكسو هشيا قورتي لقار هلقا دحوينا واحد لقار ربي قاب كي دورشا دان اي كود عيلا هاي دور من ون من ون فودة ومدحويني ورا لقد دي دي بلو فير مدحوينا هادو حلقو يا دينا يساند بو قدر سال لي قد دي مدح بنام بو اسمي او هرتيس قارك هرتيس اي بجريم كسو طلب بحية شروع دي بي سميان مكانيزم كين سميان اي دي كار دي بي سو دياريان وحايد دهان صدح بلوت بانكو قبان كرنا انا لكو دولو ده الله قدر بس صدح بلوت كلية صدح ديك بلوت بي ديدا زيجيت كي مالن كار ده شي هل كاسو كار من حوينا على ليه هو والله يذين ايو انتو قلن دو بي ورغب ويرسو قرطة بحا سار متين وحو قرطة سوغر دو سمريب جو marka Soomaali ma ogtahay wax urun iyo dhinac urun male marka waxaan ku soo noqon madaxweynaha hadda jooga dawladdi hore wax badan bay qabatay hawada hadda maanta lagu murmayada keentay duruufta dugayd iyo dhibaatooyinka ka soo martay infrastructure ka maanta la isto waxa shaqo maad ku shaqeynaya wasaaradaha iyo dawladda iyo qaabkan ay jirkan dawladeed hatta ciidamada ku dar iyo fingerprintigooda waxaan dawladdi hore asmaysay waxaan waa wax la soo qaabeyay maanta laba sano madaxweynuhu joogaa laba tuulo laba magaalo aan xoreeyay buu dhig jiray iyo dhowr magaalo maanta ma haya ayaga xataa wax uu gacanta ku haya male madaxweynihii shalay asagoo dawladda Ethiopia Kenya la isku dhacsan yahay oo ay leedahay Jubaland waa county 48 oo dawladdii safaaradii kala qaateen madaxweynihii shalay aaday oo la inta la soo لا كمبين غرين هاي لان تا دا كسما يكسو عسوم هاي باوحا لقولي هاي والغا قردرنا بلو كفر سادة بالمانتا معا عبد الله فرماجة هدو انتو بيا آدو ابي قطاقو لغا يكسو عسوم كور او يرادال كان كالي انكو وضا شاكيسان او يرادال كان هوليه نو قايدين سحسين سوماليا محي فردا محي كين لاي بلو فرسو marka wax la isbandhiga la isku barbardhigayo oo Soomaalida moogtahay waxa la rabaa waxyaalo aan correlation lahayn waxyaalo aan xiriirba ka dhaxeynin in la isku ka qabto la isku ka cambuulayaal rabaa dadka waxa la rabaa qaab academic leena u doona moogtahay dawladdan hadda maanta jirta waxay u agtahay in dadkan ay kala dareeso taasana madaxweynaha u muuqata hadda waxa ay u maqaalaa madaxweynuhu safaaradan hadda u tagay asagii Shariif kaba way u yeeran kabadan way la soo kulmeen arintan iyo buuqaan ay kala hadleen ayaga u yeeray waliba ayagu waxa maqalaya waxay ayidsan yihiin Xashiq Maxamed laakiin hadii wixii Soomaali ay ku heshiinayeen ma socodsiin karaan marka dibka jira maanta dr Saman dalkan waa ku jira dawladdi hore waxay ujeedadeedu ahayd in dr Saman sababa lagu gali sababihi in maalinba mid la furfuro waxa laga gaaro hawadii waa laga soo furfuray waad ogeyde lacagihii iyo cunqabateyntii waa tii laga shaqeynayay iyo maartii wixii waad ogeyde shuruudihii loo sameeyo dhan waa laga soo baxay mid maalinba laga soo baxay waad ogeyde ayadoo wixii laga guuri rabo oo jarto 70 iyo wixii laga dhaxbixi rabo oo dal in dib loogu noqdo waa cabsi jirta waa dadka dambeyn u muuqata last 2 years oo nambaa sameeyayna anagu sheegayna fiir marka madaxweynuhu ciidamada ma dhex gelin qabiil ma aruursan
هو إذا ما ذي مظاهرات ما سمينين هم ما سو قادن ما يهريه بلين مدهن ور سياسيا قاب كاس ويلق الدنيا هدو يراد حق بولي كمواطن هان كحلمان هان كمدحوين هراء هان أصغو وليب إرقي هان يسي فلون تري أقوي مدينو بلان يدحد هذه دولة فدرال كا ومسلحة تحديو وقاب لغو هشيون فرسمك الله شقيه ما أركانك واحد لغو دولي لهذا وحا قبيلة موعن وحا ضد بانتو حيكي ليهن قبيل بو كعسانة يا انترناشنال كوميونيتي بو وادو هوزقل يا وحا أصدر محبك مجران ووح فيه قوي ووح لسمينة يا واح انترناشنال كوميونيتي يا أو ياري سفاردو يارتي أصيق يا شريفكو أريانك لا تشاني داني ويسو أركان حتى قرقور إني أركان بالي شيغي وهاد الله شيران وأريبان كلا شيران ولا هو أمو ذا انترناشنال كوميونيتي ماشا العقبة كاش انترناشنال كوميونيتي international community waxay kala rabaan anaga raje aan dalka kala hayn bay kala yihiin waayo waraaqay isku wastaan xisbiga maxamed uu wada saxay oo shidaal la soo baxa bal shirkad aan jirin oo hadda la aasaasay oo xalana lagu aasaasay waxa lagu leeyahay shidaal bay soo saareysa dalal bay noqonayaan shirkadaha waaweyn bay tagayaan way keenayaan middleman way marka ayagu malaayiin dollar bay ka sameeyaan ayaga kaaga la xajacla badan وحسن محمود مالو بودر سيح كتاجي مركب حواء مغرب بالي جوجا وإن شاء الله وينسوا السلام عليك وعليك السلام ورحمة الله وبركاته أتبع مع سنتاي كنافة ده كلمتين ده هنن نكمل يراده دكتور كيوهان هرم مرنين يوسف أو بحال ما ذينا بس ليسين ما أحمد ده كوبس ليسين مسه marka warbixinta faraha badan kulli waxaan u maleynayaa dadka ma af Soomaaliga inaysan ruux af Soomaaliga ay isan gareen waxa maxaa dhigi jiray arintan ah madaxweynaha waxa lagu arinta lagu qontaayo oo ah if into yiri hadaan aysan dhicin Soomaaliyeenay arintan haddii madaxweynuhu ka tanaasulo Soomaaliya tuulooyinka ku laabanaysa madaxweynaha Soomaaliya haddii la yiri markii hore madaxweynuhu farmaajo lagu madaaraadahay meesha degan yahay iyo dalka inuu imaado ma ahan yaa ka baxay caasimad haddii tuulada ma u maleeynaysaa inay jirto oo kulayl uu ka keenay oo ninkan dhibaato ka haysta caasimada oo uu leeyahay oo arkayba Soomaaliya inaysan ka maarmin in ninkaasi deegaankiisa dib u aado arintaa ina macquul tahay ma laga yaabo haya sidoo yiri sida inay ahayn banaan u aaminsan hadii la maqlahay sababtoo ah erayga waxa ka horreysay meelaha fara badan oo madaxweynuhu u soo maray waa meesha hadda aan ka ahay dadka madhuuxa afka Soomaaliga ay san gareenay oo erayada qofka sidoo u leeyahay bay kale ay san gareenay hormadhowga hadalka iyo xarf dhiciis kala haday lahayeen ani oo haduu maanta dhaalacal haday ba dhacdo shalaba ayaga lahayeen soo in haday dhacdo ها لكن إن لقى في الأيام ما ها إن لقى في الأيام ما لكن وحيد من الحينه هذه الحكومة أما ما راح هذا الشقين سيكتن زلوا إذا أرجعن وافت هذا أتيجي سيحدي إكتن زلوا إذا تصور كان عصب قليلا أو سيكل فوين ديون الدلق يلو جوجين ما أيضا عصب هذا وياه عندما قدر إنك سو قاد دين ولا تولدي سو آدي waa saxbayna noqonaysa midas ayada inuu nool ba marka tuuladiisa uu aado oo sababta keenaysan waxay ka mid tahay bal maglahaya sababta mid ayada keenaysan waxa ka mid ah madaxweynuhu meel fara badan buu soo maray oo kala jaada halka ay ku haboon tahay buu soo maray wax walba in wadaar ogol iyo umada ay heshiis bulsho ay ku wadato buu soo maray xitaa waa in laga tirgeliyo yiri
madaxdi SCC ugu dambeysay hoggaamiyeheedi oo sida qurxda badan lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho xitaa talada waxbay ku leedahay haddiise laakiin annaga wadanayno oo sidaan doonaan u wadanayna ay madaxda dalka maanta talinaysa ay ku wadaan hawshu dimaxadiidi inuu nin walba tuuladiisa ku laabto anigu waan dhaaroon lahaa midda iyada ah aniga weliba warwar ka qabay joogitaankiisa inay u sameen yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne farmaajo oo sababtoo ah ciidamo qaran baa meesha wada jooga ciidamada qarankana dee siyaasadda banaanka ka yihiin sida saxda qolana ma ahan de waa ciidan ummadda soomaaliyeed dhammaanteed ka wada dhexeeya 175 bay gobollada soomaaliya ka wada imaadeen 18 gobol ee soomaaliya ka wada imaadeen ciidamada ciidan doonayana ma jiro inay madax soomaaliyeed oo kala weeraraan taasina warwar kama qabo madaxweyne inuu cabsanayo ama uu u leeyahay caburin fara badan baa jirto asagoo lagu hayo saasuu u leeyahay awalba muusan imaadeen haddii uu taas ayada warwar ka qabo marka laakiin wuxuu diidayaa madaxweynuhu waxyaabo fara badan wuxuu u noo iftiimiyeyba boqolaal ama kumanaashay uu u ogyahay yuu hal shay weliba jabkiibuu inoo iftiimiyey oo inagu soo socdo khataraha dalka gelin kara waa intaa marka madaxweynaha waxa uu la beeray xusan iyo isagoo rajo mustaqbalka dalka kale in uu wanaag fara badan uu gaaro marka dalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa warxumaynta dalka waxaad moodaa hadda soomaalida marka la cabirayo caalamka iyo inay isku xumayntooda ay yihiin waxaa la dhahaa ma huwa nifaaq markii hadda la dhaho kaleeto oo laga hadlayo culumta islaamiga ah nifaaqo fi nafaqo fi ruux waa bahasha wamada la dhaho oo intay wax hadlayso iyo gud inta ka gashaa dhanka kalena ka baxdaa munaafiqo ma xirmo marka ereygu rabuuna iska isticmaalaa ma fiiriyo alla kacabsi buusa fiirin iimaankiisuusa fiirin wuxuusa fiirinin caqliyadiisa oo maanta wuxuu ku hadlay amay biriirka hadaba imaadaan bay waxaasoo warxumayn oo dhan yay usoo qaadanayaan bal fiiri madaxweyne inta hore oo ereya uu soo maray oo dhan lama soo hadal qaadin dhammaantood waxaa laga soo qaatay oo qura ereyga ahaa tuuladii buu aadayaa qaar baa xitaa kusoo hadda madaxa wejigiisa kusoo qorayay nin walba tuuladiisuu aadayaa qaar baa waxay lahaayeen kaftanka siyaasadda madaxweynaha wuxuu yidhi ama nabada iyo nolol waxay tiri nin walba tuuladiisuu aadayaa waxaasoo dhan macnaha waa kelimaatu nifaaq baa la dhahaa macnaha waa afkaaraha munaafiqiinta ay isticmaalaan ama caalamka waxay isticmaalaan waxaa laga helaa yuhuudda iyada noocaas oo kaleta ama dunidan sheegatay inay iyadu xadaari tahay caalamul magrabka loo yaqaan laakiin waa kelimaatu nifaaq dhammaanteed markii laisku soo duuduwo laakiin madaxweynuhu waxa ummadda soomaaliyeed danta u ah uu ka hadlay madaxdana inay ka joogsadaan waxyaabaha khatarta dalka gelin kara iyo kala shakiga weyn ee faraha badan iyadoo weliba ummadda soomaaliyeed muddo fog ee kala shakisnayd ilaa haddana shakigu uu ku kala jiro aniga abtiyaalkayba kala shakisan xaggee joogaan marka ummadda soomaaliyeed oo kaleto soomaalinimada ee inaga dhexaysay bar baa la yidhi idinku maba tihiin wax jiraba oo barbaad batihiinba qof dhammaystiranba maba tihiin oo 0.5 baa loogu magacdaray waxaasoo dhan baa jira qofkaas xaggeeba cuqdad gaari karaa waa la gunayey soo gunnimadiisii haddana ku qancay markaasaa haddana culays kaleta lagu sii durwadaa saal rabaa haddana ina khatara kale la sii geliyo marka waxyaaba fara badan oo gaashaan oo dadkeena waxaa jira ay aad aysan ugu bislayn ma afka soomaaliga dhuuxiisa inay dadku aad loo bara ay doonayaan hadda kadib oo ololaha aan si isxilqaan ah twitterada ogaga bilowno inay bal dadka afka soomaaliga si qurux badan ay u bartaan si hadalladooda ay u wanaagsanaadaan ama ay u fahmaan dulucda lagala hadlayo ruux laakiin wuxuu madaxweynuhu inoo sheegay inuu khataro fara badan ay inagu soo wajahan yihiin haddii uu khatarahan ay xukumaddu ay ka gaashaaman weydana aan geli doonno waxyaaba keeni kara inuu nin walba tuuladiisa aado sida xaqiiqatanna taasina bahalkii ah hore madaxweynaha wuxuu usoo sheegay inay damceen inay dhexdhexaadiyeen dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe dhexdhexaadintoodii inuu diiday haddana madaxweynaha dalka soomaaliya ee federaalka inuu isaga diiday kii la rabay inuu tanasulay baa wax diiday sidee buu ku aqbalayaa marka ninkii dowlad goboleedka jooga waa maya ma aqbalaya loo joojin maaya marka adu sideebaad ku aqbalaysaa waa maya anigan degmadayda keliya ku nool baanan aqbalayn dastuur aana doonaynin ama mustaqbalkayga anigu ummadeed ama dadkayga ama ubadkayga ku daadihinayay inay noqdaan dad loo faro oo diinta ay rabaan ay qaadan karaan dastuur ii keenaya
مكة أقبل أيوه وهي أنا شخصي مسلم أنا هاي حرق إسلام بان كل شيء أبهاي بان مسلم لها حرق مسلم بان كل شيء أبوهي بان مسلم لها مسلم بان كل لا أيوه أنت صفع بان مسلم مكة مكة أقبل أيوه تستور أن لي بهالكين تستور قنجر كيسوية 80 سنة حتى كما أقبل أيوه 80 سنة إن لقوا قنجر وهي تي أنا شرع عادي إسلام كذا شان يتبقى صارين وقف بارو قوية بنا من سنة تاسنة أقبل سنة لما ده تستور كهرا وحلو دريا تستور كولي وهدور ربو فرنان كرا موضوع بلو دري كرا ومدى دنوة ومركز باهيد الاعتماد لكن تستور كلا عصب انتان كي هربا تورو يعني مد عصب كي بكدرا يعني الله إيمانيا عد أقبال إساني جرتو أنا مأمي سني أنا وشخصي أتاقنا على الهين أنا قلن أهلين وكاس وكير وكير أنا من أهلين لكن دنين يقرر لماذا أمد الصومالي هذا دنين شيقية ما لها درود الله إذا كنت جرت وعن يعني أهلية العدالة الله له أي كهر رئيس إنا قرر نما هلنا ما كرا عدالة دا أن رادين عدالة دا مركا لأن كدب أنا قرر نما ذكذار كي جرتها مدحوين هن إنتو نقل هلا وإنت عيضا بل كان عبسي دي سوء مبونا قاهل مدحوين وين وقتر قلي دونا هدي أي حكومة دو كسي أتكيست وحيابا هدا إلا تواوع عيسا أي هدب دربي أي مدح وجيريس marka inagoo baday cadaalad baan la oga baranay hukoomada gumi jidido tiin fara badan ee ABP la social media u jooga isla ilbirqsi wararka ee aksiga kale u roga in ay joogaan oo ognahay lacagaha ay ku qaataan inuu xisaabin yihiin bil walba by sanad ee inta contract lagu bixiyo ee aan ognahay hadana warxumeynteedu faraha badnaa oo aan lahaa kalimada nifaq ee yaan yahuuda kala simanna waliba tan nifaq way ka darantahay oo tii ee dhaqanka yahuudeed lahayd reebina quraadi reebina nadiir reebina qayraqaa oo kale lahayd isla ilbirqsiyada ariga ee islaamka ka soo yeeray aqsiga kale ee dhaqsi u rogay iyo waliba taag daran oo laga awood badan yahay la xarri kara hal subax ee Soomaalidu u wada badan ta dhamaantii marka xukuumadda waa looga digay waa la looga digi doonaa insha Allah taala madaxweynaha wax sax oo ka sheegay erigaas asaga aad baan u mahadsantahay waan idin soo aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamed suyaal mar walba وأنا سود ويني أفكر ضارب محمد سويانو واسأل شيء دستور كاني هدي لقاعد تلقيهم وياي دي جري كم الشقيني طعنه كده صو جودهان الجبل لنا دتك كنور من جيش إلى جيش مو شقيني يوم مركا طاو عين لوبي عبا وحن سود ويني يا أنا أبغى أنت أن سؤال محمد عن سؤال بعو قبعة هالمر تيجي سكر بينا كسوق مركو كهلا مدحوين ور مركو هلا يوكو كهلا نامول قبلة دي هذا حد عن كم دحين تستور كان أنا حكان سهل وليه وعادي أدوا مانعي سومالي لان ويردد أدوا ناكسن أو أدوا احترام بدن أو أدوا أرنتا وكل إيرادي ما هو ملاينسا هذا ملاي مغلا ثلاثين ما مغليه ها حسين وأنا أكون مغلا ما مي قاشان بهندي ها قاشان ما مغلي نيو ها هي أوكي ها مرك دقة ونسعنا دكتور حسين أدر معه ها أنا كلام محمدو عرماس دولة قبل يلو هنا أوكي عرمتان وما أنت ملحوينو كا ملحوينو ركالي oo afkoodi uu ku hadlay iyagoo waliba waxa weeyday Soomaaliland maanta taada shuma dhig karto dawladda federaalka arintay wada joojiso waxa weeye ma dhahayso Saciid Cabdullaahi Dani waa ragtay meeshu taagan yahay oo hadda waa kan halka waxa weeye asagu gudageysu tumana maamulka khaatum oo hadda dhawaan la siiyay ogolaansho maamul goboleed asaguna deedabcan waa ogtahay oo deeddo rool uma banaana marka in afkoodi ku hadlay oo uu noqday maxaal dhig jirayto in dadkaas meeshii ay tabanayeen oo ka taabtay may kula tahay maxamed ah oo may gasiya dr Hussein may gasiya mar hore uu gacanta u taagnay mar hore fog ah may wadriniye inta yaraa soo koobay hadduu alleen waa sax oo tuulo kamida Soomaaliya hadii aan laga talagelin aftida qaaditaanka dastuurka si ayaga biril kamaalin ay u aqbalaan in lagu xukumo intay tuulo maqan tahay horta cidna aqbali mayso waa sida aanu aan qabo caalamkan kulli lagu dhaqo qaabkan dimuqraadiga waa sida
xukuumada farabadan ay wada waafaqsan yihiin dhammaantood. Somalilandkaas intay Soomaaliya diidantahay laftarkeeda qabyoon buu iska sii ahaan doona. Haddii ay aqbashana wuu noo socon doonaa. Laakiin maxaa kaleto ku husduugan kulli xukuumadan cusub baa garanaysa waxa ku husduugan iyo waxa la imaan doonto. Waxa farabadan bay ku qarinaysaa, ma waxay qarinaysaa attentionka ahaabay luminaysaa ahaa ciidamadii saraakiishooda intay iska laayay dalkii deegaanadii loo dhiibay ka baxay waxyaaba farabadan, mishaaraadkii ciidamada loo diidayba wax farabadan baa meeshaan ku duugan, wayna isaga sii adkaysan doonaan oo iyadoo ayna jirin dowriyad la sameeyey oo waxaa jira wax farabadan oo la sameeyo. Wax walba caalamka waa la daraaseeyaa markii waxyaaba farabadan ay qaldamaan. Waxyaabihii faraha badnaabay se doonayni inay ola timaado qubro cadaalada oo wax ka daraasaysa weliba ka timaada isla dalka gudihiisa Soomaali dhaba aanan ahayn duni shisheeye. Marka intaas buu ku saxnaa madaxweynuhu inuu u hadlo, waayo waa ummad Soomaaliyeed, waa ummadda la doonayo in lagu dhaqo dastuurka ay ka mid yihiin. Isagu dowlad goboleed umuusan hadlin, mana doonaynin inuu madaxweyne dowlad goboleed u noqdo. Maqaamkiisana run ahaantii ma aha, isagoo weliba waajibaad uu ka saaran yahay. Haddana ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya una dhaartay loona dhaariyo kitaab gacanta loo saaray, xaq boona u lahaa marka dhammaan inuu ka wada hadlo, inay wax walba wadar ogol ay ku dhammaadaan. Haddii wadar ogol la waayena aysan dowladda waxay u socon doonin inay uga digan. Qodobkaa baan doonayay inaan qodob ku darsado. Gashaanow dastuurku haddii laga ogolaan waayo kaba soo qaad ama laga talagelin waayo afmadow example ya afmadow haddii laga talagelin waayo shacabka jooga loo soo qeexi waayo oo ma aragtay ayagu naqaash ka samayn waayeen shacabka laguma dhaqi karo sababtoo ah waxay ka dhigan tahay muxuu ahaa wax aadan garanayn in lagu dul keenay. Marka inuu dadka u hadlo Somaliland iyo Khartoum dabcan waxa keenaysaa hawshaana shaqo kuma laha. Markaas u fiiriso hawshaana karaantahay hal dhinac bay karaantahay. Marka dabcan qofki ugu wanaagsan oo hadlo baa u hadlay. Marka waxaan siinayaa Saladin Sudo. Okay, Saladin, ii kaad waxa nimanka waxay jaalo u sii dhiib marka maya constitutional changes bay ka hadlayaan, laakiin this is a draft a new constitution maahan deano details la fahanno. Waxaan rabaa intaan siinin bal ninkan Dr. Hussein su'aashaasna inaan weydiiyo. Su'aashu waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay ka hadlayaan waxa waaye constitutional oo yaani constitution waxa laga bedelayo, laakiin madaxweynaha hore wuxuu ka hadlay draft of a new constitution dastuur cusub in la set up gareynayo. Marka halkaas weeye meesha sartu ka qurunsan tahay aanu si fiican u address gareyno. Soo dhawow Hussein, ma maqlaysaa? Haa, si fiican xoogaa waxaad moodaa marbaad inaan aad baad noqonaysaa wax yar, laakiin ku maqlaya. Ha, welcome. Hadda su'aashaada ma maqlaysaa? Su'aashaada waa maqla, waxaa tiri dastuurka ma actually igu soo celi si fiican aan u fahmo. Okay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay constitutional change maaha waxa meesha ka socdo, wax dastuur la bedelayo ma laha. Draft of a new constitution weeye, dastuur cusub baa la set up gareynaya. Marka arrinta waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed si fiican looga address gareeyo oo ay fahmaan. Sax weeye. Arrintaas aan ku hormarayaa waxaan dhihi lahaa dib baa u dhiganin. Khudbadda horta ma dhegaysan, laakiin waxaan ku kalsoonahay maadaama ninkan aan aragnay taariikh saran aqaan qof ahaan u aqaan inay qalbi iyo qodbad fiican ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka su'aashaada haddaan ku hormaro, arrin waxaa jirta qarsoon, laakiin dad badan ogyihiin madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa lagu casuumay Mareykanka, lagu casuumay waxa sutaa sanad muu joogin baa filaya markii la casuumay. Waxyaala badan baa laga dhameeyey, waxaa kamid waxyaalihii laga dhameeyey madaxweynaha oo una sheegay waayo kuma dhaco in lagu diiday yoogi dadka Soomaaliyeed diidayaan.
دستورك إلا بدله حيال دستورك اللي بدله ينا وحا كمي ذا ودس فقشانا دقك إلا قاد له وحان 18 كان وحان الشيقة هي إيو إيو خنيس نمضى الربعين ميش اللي قليوه ولا شرعي إيو هل كاسي لغاكو هايان إستاسو فهمه ميلك الألقرية هي كما نقن كرو وصوتي حي وحيالا الهردق إيدتكي الشيقين لسوبري وحان كمي ذا وحان اللي يرغدن مهي ستد حمر حتى محكو تد باليري نبت قليه ذا واحا إلى عليه ضد أن العقد وضبيح النه بركة ذا دونس إن الصومالي قلدي سنه وحن دولي نوانا يشاه سأسأل الله الله ثم قرى نسان بركة ما يشعر ردك قول سنتي هل كاوي وحو كان نقوان كرو يوحو رقى نبدي ذا ليه هين ماهن شبابك وكلتش بينا دارتين وكلتش بينا وحن دول وحن يهل بالوين ويلاذا أصحيحي أو كونتراكتي سيئي وعلى أقول إنتو صناعي هاي صناعي يواد وار برسنج هل كاسي كتمت صناعي قران مركا أرينتاني أحرين أذوي سرق بكجرا الدوار حاسو شيقو أن نقانو ورنتي فاهم كدولة نمدي سيئي الرجاء أنا وقا كواشن إيو إن دايق نمدي سمارت إيو iyo garad iyo garadkiisa dawladnimo waa nin aan aaminsanahay inuu ku fiicnaayo waxaas waa nin aaminsan weeye cadaanka markay soo horseegan inuu isku dhaxayo xawshaaho aan shaahu ka dhacay koobka shaahay ka dhacay weeye nin cadaan oo indhacagaaro madax markuu shaahay u soo xorto horseego oo ildaqley beenta ah iyo salaanti beenta ah hotel seexiyo oo inuu isku dhaxayo weeye because dadkan dhaqankooda ma yaqaan خبرت ده أنا مية قان وأنا اللوكال تكروي in addition to weaknesses كلا أولي هاي بركم ملحن بعوضنا كان مرحية لكن هل بعض رواين لقي الدكتور هذا مرك دستور كان يمثق عينيه وحاكو فلن بنتلانو ترى هذا مية لينه مية لينه دبنتلانو ترى هذا إيو كافر قلبه يرى هذا حاكو فلن iyo meesha la yiraahdo iyo Jubaland dafet ma shaqeynayo hal gobol baad diidi kara wax dhan baad dhigi kara haddii raqo dad baa sheego in actually dad maxamed miyo qofkii go'reeyay sheegay it's not workable miyelina leey xusmeen marka miyada ma ku weerarin marka khatarta meesha ku jirtaa waxay tahay waana wax ragalboodku doonayaan khatar waye game ka mar walba ninka Soomaalidu u gafsay ay agmaray waxa tahay the whole thing is to disintegrate the whole nation the whole enterprise waxa weeye to disintegrate completely and disassemble Soomaalnimada wadankan marka khatarta meesh ku jirta waxa tahay waxaan aaminsanahay farmaajo inuu wax fahamsan yahay qodobadii soo dhageysan doona waxa weeye in noo la yiraahdo That's the problem. That's the danger. No wala dhahayo waa lagu qasbayaa in la yiraahdo laakiin nooda la dhahayo waa inay ahaataa noo qeexan oo aan hayn tit for tat. Inay buntula noo dhahayso Soomaalida badankeedu noo dhahayso shaki kuma jiro. Waa xasan laga yeeli mahayo inuu aayeyna ku ciyaaro asalkan cidna la wadaagin oo qofkan naqaana u yahay. لكن يلي ما هي دي مركز وعش وحيتها هرنتاس وفيرسة سيدا ما يلو نحيو وإنا نقيحنا وإنا نقيحنا خطرت كتيرتا ما يأو كالتاق عرنتونينا حان وإن لغفكرا إنن كان وحوي واحيقا سيوه لو حكتا إلكانا كنا بدقلان دي لشيق تريوي إنن كان إن ودنك لغفت الدستور كان لغي يلي laakiin Soomaali isku duuban oo aan la kala qaybin karin waa inay jirtaa meesh oo fahamsan khatarta ka dambaysa waxan gaashaanle iyo Kraaf iyo Saadiq iyo Professor Geel waxaan dhahay arintaas ina lagu baraarugo weey dadku ay fahmaan it is really critical situation very dangerous situation baa wada kan ku jira maalinba maalinta ka dambaysana si galaya
نين كانوا وا desperate ويه سو نمان كان وحوجها له والله ما تحابين أيق إسكندي بهيا نمان كان رجال بيت كرا هدو إسكندي بنا والله بدوران كلا دارا إنه وطن ككل جيان وأكده كان fifth مس قربا ما يلا عرك العرر هيا أنا مجنون جنون معمولان بند لي كده واقعان سمالا ولا سيداي إثيوبيا ولا شقينا يان وحبالو هنا لا شقينا إثيوبيا ولي جي never underestimate in Ethiopia never ever in your mind think in Ethiopia لا شقينا ومرك تاس بعد عضو إيو إنه واحد إن طلب باس كريو ليرادو وحماشة كسر ده 18 بقانجارة محاك ويرى هذا قفك سوماليا ودنيا ونقيحنين ما تقانا نين بان نينو تغي ميل شرعي لقليو وشرعي سنتهي واحد دين ترى تاقادن كان الله شرعي ايو يعني اي نقطو داقن كالاقاد دلو ميل هو بيش اي نقطة ماشن مركا وارين خطر والله بدران كالدوروي مركا ارين تاس واحد وبانتا ديسكشن بدن ان واح لوترو ايضا واح لديد ايا لو باهاية او لفهم سيا خطر تودن كالاقاليو arinta waxa ku baxaya ee farmaasho horta waa adoo faraxsan inuu madaxweynuhu soo noqday ee mar hore aan jeclaa inuu waxan galo arintii dhahaysay loo kaaliyo dawladda waqtiga la siiyo anigu ma aaminsan waxaas nina naqaan oo naqaan ee rasmiga isna naqaan loo kaadiyo anuu ma qanaaru ma fahmay waxaas oo xeelaha politika naivetiga naaysay kamid tahay oo aan u baabaino marka wuxuu yiri ma dhageysan laakiin hadda waadi sheeg kara waxaan ogaa waayo ninkari waa nin wani dhowrsan weeye oo nin aad u dulqaad badan madaxweynaha farmaajo waa nin runtii aad dawladnimada ugu dheertahay oo Soomaalida aad u jecel oo u turay weeye waa nin wadani weeye waa nin wadani weeye wadankaas daaqad waa weeye yaani yohanin orator ma ahan oo nin aha cod kara ma ahan waa loog yahay bilaad ku qofow waa nood iyo qof ilaahay talent goonisi wanin aad u qabo weeye laakiin halkaas waxaan ku joogaa wax Soomaali ka naxda inuu na dhihin anoo dhageysan baayaan waxaan boqolkiiba boqol hubaa wax Soomaali ka naxdo oo ka anfarirto inuu na dhihin baan ogahay marka qoliyaha Hassan Taageero haday qof sheegayo oo laakta la soo siiyo kuwaas oo iska deemacna mar waana yar yihiin nambarkoodu waana dad la yaqaan oo aan baranay weeye kaliya waxa muhiim ah in marba iyaga iyo Hassan iyo dadka kala saarno in arinta qabiil loo akaysiin waayo qabiil la socda Hassan oo baahad leh oo ku taageersa waxa uu sameeyay arinta inuu jiro I honestly don't believe that I absolutely halay waxaan leeyahay hameen hore waxaan leeyahay nin xamar degan oo beec mushtara fed up dadku wixii kalmadaas uu isticmaalay people are getting fed up with this man beer iyo waxa sameeyay they are extremely fed up with the guy because waxa weeye waa yar oo yiri sabir meel ur malab yar meel waxa dadku waa fahamsan yihiin bay yiri asoo ku sheegay kan qofku waxa exactly waxa jira ayuu garanayaa in ninkani uu wadanka dadka ka shaqeynayo uu yahay nin one man show oo wax rabo sameysanahay oo iska beec mushtar iska ah marka khalas aan dhigaa waxaan ku suuciyay walaal ama santii adi aad baa gumaan santahay dr xasiiniya dr geelli sila mid ah kadibna yusuf oo aan filay inuu soo dhameystay farkiis dr geelli soo dhaw ana gaas maamulayna umalayna yaygo yusuf iyo inuu ka Djibouti Djibouti Abdullah wa maamulaysa rafaalay Jibril mi Yusuf mi amas Abdullah mis Djibouti jamaa hoos hoos dadka qof kale u hadalad Jibril ma maqashaa ma maqashaa aniga horta atigaa dadka kale maqlayn aad si fiican adi waa ku maqlaa si fiican baan ku maqlaa ya hadlay waxaan u dhiibayaa dr Geela loo dhiib professor Geela loo dhiibayaa marka waxa tii inaad dadka ismaqlay hoos u deg soo noqo waxa ku soo celinayaan dr Geli soo dhaw aan ku salaamaya iyo salaadiin iyo qashaan iyo dhamaan iyo madashaba dr Hussein igalna waan salaamaya oo igu horeeyay horta Soomaaliya waa still khatar bay ku jirtaa. Anigu waxaan arkaa maalinba maalinta ka dambaysa.
هدي سامبل كا أمد الصوماليات أري برسند كريان تدك كجرة تويتر كا دولدي موي فوقت أد بيو فوقت صوبتان ورانا يا وحويان الدونكا جيبي غوك politicians they are guided by interest interest is awada ninka politician ka principles ku query mabaadiidu way query laakin waxa birmageed ay u ah una daaf karin shicibku waxay aaminsan yihiin shicibkuna waxa aaminsan yihiin waa waxa shicibka kulmiya ee isku xira ee unifying narrative-ka waa Soomaalinimo. Nasiib darro waxaa ka baxay shicibkii bay ka baxday Soomaalinimadii. Nin walba a code of reference buu hoosta ku haysta. Waxyaabahan aan dhegaysanay maanta iyo ayaabahanba waxa weeyaan waa shifting sands hadalkayga Dr. Xuseen oo u fiirso shalay toole waa dabayl desertka ah oo meel maalinba meel ka dhisaysa sand dune waa shifting sand. Shalay waxay ahayd waxa laynoo keenay intaa aroos lagu qabtay Jabuuti ayaa irism iyo daruudism waddan ku wareerna halkii tii way dhimatay bilaaba may socon. Yani waxaan ku lahay waxa soo kordhay dad oo arka gooni goosadka aanan u arkinba qalad Soomaali unityguna qiimeeyay inagu fadhiyay. Waxaan arkaa oo cajaayib ah Twitter-ro la isdhex fadhiyo oo 4.5-kii laga sheekeynayo oo Soomaali lagu qalayo oo wuxuu guba divisive narrative yihiin. Halkaa maxaa meesha ka muuqda? Waxaa ka muuqda in fikirka political consciousness-ki Soomaalida ay ka fogta oo aad dowladnimo dad wilidisi kara ayna ahay. Qofka awdal leh dowladda federaalka ayaan doonaya inaan hoos imaado iyo SSC khaatumo iyo qofka wanku ayaalhi ayna macno badal u sameynaya Soomaalina halkaasay ku dhimatay. Waxaan uga socdaa meel diyaar baan doonayaa inaan naga tuso ama jeclow ama necbow the house guriga Puntland. Qolkaad eegtid maxay ahayday cabinet-kii dhowr iyo konton kahay u dhisay nimankii shalay tolarsaas ridaye maxay ahayd kasoo horjeeday siduu wasiiro ugu wada taxay. He kept that house Puntland or one third by territory ah or one of the powerhouses of Somali politics. He put them in order. Qolkaas Soomaali ah ku wareerina
isaga ayaa loo kala badin doonaa sida ila muuqato. There is no interest. Interest ka qof walba uu ilaalinaya labadan kudladood ee xamar jooga, kuwa mucaaradka iyo kuwa dowladda. Nin walba wuxuu doonayaa inuu ajnabi uu ku qaasado awrkiisa. Factorkii Ethiopia may ka baxday iyadoo dhulkeena boobaysa, maya kamay bixin. We are there all at risk. Kolka inkastoo Kraft dhowr jeer ii soo diray oon hoos inaga dhagaysanay, I'm terribly disappointed. Weligay ma soo geli jirin maxay ahayd social media, waxaan u qabaa the time aan soo galay that I have wasted my time. Wax ka soo socdaa ma jirto. Haddaan 30 years 30 sannadood ay sugayna dowladnimadii naga burburtay, 30 sannadood oo kale sugayna siday wax u muuqdaan. Qolka niman yahow constitution-kan anigu mar walba waan sheegaa waa constitution laynoo keenay mille sanaawi baa qabriga inaga xukumo. Waan idhaahdaa 4.5 buu abuuray, wuu ina kala kiciyey, dowladnimadii buu inoo diiday, wuxuu ina necbaysiiyey soomaalinimadii. 4.5 buu inagu abuuray, soomaalinimoon dadku ahayn qolal fara badan oo laynaga soo galaad aragtay. Qaar maanta u haysta Abiy Ahmed inuu waxba samaynba oo walaalkoodu yahay, qaar ku dhaadanaya. Kolka waxaan leeyahay nimankiina Soomaaliyeed wax weeyaan Soomaaliya inay dib loo dhisay u baahanta, in fikir orientation cusub loo abuuray u baahanta, ummaddan la brainwash gareeyey ee qof walba u haysto ku haysto code of references, in horta nimankeena mutacalimiintii ee waxbaranay inaan kor uga baxnaa looga baahan yahay. Waxa weeyaan rag badan, waxa weeyaan waan arkaa inay principal iskaad karaya ay leeyihiin Dr. Xuseen Ciqaal oo kale, laakiin soon you will become frustrated, you will band up. Ummaddana rajo kama soo jeedo, and time kuna waa very important. And I think waxa weeyaan waa infectious cycle baan ku jirnaa.